maamulka dawladda deegaanka Soomaalida ayaa soo saaray warqad ay ku qeexayaan in ay shaqada ka joojiyeen TV-ga Universal iyo waliba wariyaha u jooga deegaanka Ismaaciil Ibraahim Burgaabo. Warqaddaasi laga soo saaray madaxtooyada dawladda deegaanka Soomaalida ayaa u qoray sidatan ku socota TV-ga Universal ku socota wariyaha Ismaaciil Ibraahim Burgaabo og xafiiska maamulka dawladda deegaanka Soomaalida, og xafiiska nabadgelyada iyo cadaaladda, og xafiisyada dhammaan dawlad deegaanka Soomaalida, og xafiiska booliska iyo komishinka dawlad deegaanka Soomaalida. Ujeedda shaqo ka joojin TV-ga Universal iyo wariyaha Ismaaciil Ibraahim Burgaabo. Waxaan TV-ga Universal ku wargelinaynaa annagoo ka duulayna wararka iyo barnaamijyada xadgudubka ku ah xuquuqda shacabka iyo tan xorriyadda hadalka oo ay si khaldan u adeegsadeen. TV-ga Universal ayaa waxa ay guddiga maamulka ee xafiiska warfaafinta hoosta ka xariiqeen in wararkii iyo barnaamijyadii uu TV-ga Universal ka baahiyey deegaanka Soomaalida ay yihiin kuwo cabdi fadaysan oo bulshada dhexdeeda ka abuuraya isku dhac qabiil iyo isku hor imaad, waxaana wararkoodu u badan yihiin kuwo hal dhinac ah oo aan dhexdhexaad ahayn. One Set News waxaana tusaale u soo qaadan karaa dhacdooyinkan hoos ku xusan. Waxay ku xadgudbeen shuruucda warbaahineed ee dalka iyo tan deegaankaba, waxayna si khaldan oo ay ka muuqato dareen cadiifadaysan u adeegsadeen xorriyatul qowlka iyagoo adeegsanaya dhinaca xun ee keeni kara isku dhacyada qabiilka iyo isku horimaadka shacabka iyo xukuumadda iyo weliba wixii dhaawac u keenaya muuqaalka dawladda deegaanka Soomaalida oo ay ka dhigteen joogto. Waxayna ku tallaabsadeen in ay majarahabaabiyaan baada saxaafadda ee ka howlgasha deegaanka Soomaalida, isla markaana ay ku abaabulaan in ay qabtaan kulamo iyo shir jaraa'id oo ay ku cambaaraynayaan xukuumadda iyo xisbigan talada haya, iyaga oo qeyl ka dhiganaya waxyaabo aysan shuruucda saxaafadda ee dalka iyo midan deegaankuba ogolayn, taasi oo ah in shirka ay albaabadu xidhan yihiin ee aan wax saxaafadaba looga baahnayn ay doorbidaan in loo fasaxo. Waxayna wararkooda iyo barnaamijyadooda u muuqdeen dareen shakhsiyadeed oo ka mamnuuca xeerka saxaafadda, waxayna si gayrul caadi ah u bunbuniyaan dhacdooyinka oo ay xoogga saaraan dhinaca xun ee shacabka ku abuuraya argagaxa. Waxaa tusaale u soo qaadan karaa banaanbixii nabadeed ee ka dhacay magaalada Jigjiga oo ay sawir qaldan ka bixiyeen. Sidaa daraaddeed, markii ay mas-uuliyiinta xafiisku ay uga digeen inay ka waantoobaan wixii lid ku ah nabadgelyada iyo xasiloonida deegaanka iyo wixii dhaawacaya danaha shacabka iyo maamulka deegaanka, sidoo kalena waxay mas-uuliyiinta deegaanka ku baraarujiyeen in warbaahintan ay sifo sharci ah ku soo galaan waddanka, balse TV-ga Universal oo aan haysan wax sharci ah isla markaana ka dhagaadeegay arrintaasi haddana ku sifoobay in uu ku mashquulo iska horkeenka shacabka iyo weliba wiiqidda muuqaalka deegaanka. Haddaba waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 25-kii bishii 2019, guddiga maaraynta xafiiska go'aan ku gaareen in shaqada laga joojiyo TV-ga Universal. Wax shaqo ah kama qaban karo deegaanka Soomaalida haddii lagu arko isagoo wax shaqo ah haya. Haddii lagu arko isaga oo wax shaqo ah ku jira, waxaa laga qaadi tallaabada sharciga xigta. Fiira gaara, waxaanu xafiisyada og talee la socodsiinaynaa inay sidaasi ula socdaan.